waxaan arkay wadamada dariska ah dagaal cadeystay awl badde way nagu hayeen laakiin way dhuman jireen bari hore ayaan madaxweynaha waxaan u soo jeediyay wal dagaalka waxa lay naga soo qaaday Djibouti madaxweyne adiguna waxaad leedahay haddii badankeeda Djibouti iyo xasan sheekh waa walaaladiin dagaalkii Soomaaliga riday waana sheegay hore waan u sheegay walaahi ma haddii maanta madaxweynuhu hadduu nala arkay dagaalkuna xabadda kale fido qura maaha dagaalku waa ka diblomaasiyadda cidda jabhad kugu samaysa ku samee cidda kusoo maagta maag oo u jawaab cidda haddee beedankeeda wanaag kugula dhaqanto wanaagga tus xildhibaan hore ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka mideeye cabdirasaaq xuseen shiina fallid oo warbaahinta kula hadlay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la difaaco qaranka jamhuuriyadda soomaalilan oo uu sheegay in lagu soo duulay xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay warar sheegaya in ururka mideeye lagu wareejin doono wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka soomaalilan xasan gafaadhi waxaana uu meesha ka saaray wararkaasi inaanay jirin soomaalilan aynu harsanayno ilaahay mahadii nabadgelyadiisa wanaagga baryahan dambe waxaad moodaa abeesooyin kuwa xalay xilliga kulaylaha ayay dhulka ka soo baxaan dad badan oo soomaalilan nolosheeda ka baayaa inay soo baxaysteen oo ka soo baxeen dhulka wadamadan jaarka ahay u badan yihiin waxaan arkayay dadweyne badan oo la jaarkeenna iyo waxaa ha la ilaaliyo jaarka waxaa ka horreeya horta soomaalilan siyaasiyiinta soomaalilan iyo dowladdaba waxaan leeyahay darasta waxa weeye dadkanaa mas-uulka ka tihiin jamhuuriyadda soomaalilan midnimadooda iyo nabadgelyadooda iyo sharaftooda iyo ammaankooda iyo horumarkooda markaa ka shaqaysaan ee haddii beedankeeda leeyahay taa ilaalisaan danta loo igmaday dowladda ama siyaasiga ama qofka waxgaradka ah ama wadaadka sheekha shariifka lambar one bulshadan uu la nooliyo madaqadan ku noole uu mas-uuliyadda u hayo hadduu wadaad yahay iyo hadduu yahay shacabba waxa weeye ama ganacsada yahay mas-uuliyadda koowaad wuxuu hayaa waxa weeye dadkan jamhuuriyadda soomaalilan ninka dantii dadkiisan uu mas-uulka ka intuu ka tago iyadoo la dhaawacayo dan ummad kale u hadlaa waxaan u malaynayaa inaan waxba la joogin danta dalka iyo dadka ayaa loo baahan yahay in la horreysiyo ninka dariska ah hadduu ku xaqdhowraadna xaqdhow hadduu ku xaqdhowri waayeen xaqdhowrka kuma laadig dagaalku waa ka diblomaasiyadda cidda jabhad kugu samaysa ku samee cidda kusoo maagta maag oo u jawaab cidda haddee beedankeeda wanaag kugula dhaqanto wanaagga tus waanu soo dhoweynaynaa heshiiska jamhuuriyadda soomaalilan ay la gashay etoobiya waana waxyaalihii loo baahnaa hadda tallaabinkii loo baahnaa shacabkuna wuu arkayaa ninka dantooda wadi ee ninka aan wadin ninka maanta buuq iyo qaylo keena gudaheenna ah waa nin aan danta soomaalila wadin shacabkuna wuu arkayaa doorana mayno codka dadkale annaga gacanta ku hayno yaan been laisu sheegin dadka soomaalilan wuu soo jeedaa maanta cadowgoodana wuu arkaa sukooyadoodana wuu arkaa ninka shisheeyaa raaca daanba waan arkaa anigu indhahan ku qabanaya ninka shisheeyaa ka soo horjeesta dadkiisa raaca iyo ummaddiisana ama odaad ha noqdo ama wameyn ha noqdo waa la arkayaa laakiin adigu ha degdegin xilkaayana waxaanu leenahay dadka si wacan oo siman oo cadaalada ula wada dhaqan doorashooyinkana xilligoodii ku qabo komishan kale waxaanu leenahay idinkaa laydin dhaariyey cadaalad baa laydinka rabaa eeg cilo layska jijito maaha mas-uuliyaddaas idinka saarata xusbiyada iyo ururadana waxaanu leenahay loo sinaado haddii beedankeeda leeyahay komishanka ha la wada aamino ha la sugo dadka qaar baa qaba haddii lacag loo helo dadkana la kaxaysan karo war mayaanu idin leenahay dadku maanta dantooda eegaya ninka mandaqada ku neer 23 ku neer kilomitir gebigeeduba isku weerka ah ee aan waxba haysana gobolka togdheer afarta jeer ka weeye inaan ka baqa maaha ama aan idhahdo Djibouti caynka yeeshay mid walba inabtiisa inaan u sheegaa baa loo baahay waa ka koobaad ee qaranku leeyahay ciidanka madaniga abaabul hubee qalabee diyaargaree maanta kadib yaan innaga oo ummadda intaa la eega soomaali maanta cidda ugu faraha badan le waa soomaalilan may tarmin intii 30 sano ee u dambeeyey may tarmin koonfur iyo meel kale toona waxaan kaloo ka hadlayaa anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahaayay ururka mideeye ururkii mideeye dad meelaha ka xamanayo la guddoomiyahoodii shaqaa la siiyey oo dabadeednagu ka baxay meeshana waan maqlayay guddoomiyuhu
هذي أنا قدومي مكان هذي بيت كيف قسمي قدومي أول نسوي ملينا حس فقرا وترتمية أروح وأنا ترتمينا وأنا شغال سنينا هذي لا هي لا شو بنا نسوي ملية أيالله عبد الله سي بي اي تي في مقالة برعو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقى صادر مال والبا كمعمولو أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد.